dadweynaha ku dhaqan deegaanka Yube ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa ay ahayd ujeedka socdaalkiisu sidii loo qaadan lahaa kaadhka codbixinta uqaasha odayaasha waxgaradka madax dhaqameedka aqoonyahanka xool dhibaano wasiirra ayaa ugu horeyn furay hadalka soona dhaweeyay gudoomiyaha mustaqbalka madaxweynaha xisbiga kulmiye iyo wasiirada dhammaantiin waxaanu idin leenahay mar labaad ku soo dhowaada waa idin soo dhoweynaynaa waa idin soo dhoweynaynaa xisbigu codka uu rabo iyo taageeradiisana diyaar baanu u nahay war reer yubow saddex bilood oo dowladda u haray wixiina kaga baqday dambayna ku siinaynaa soo muuse bixi iyo xisbiga ma doorano mar labaadna waa ugu celinayaa musharax madaxweynaha waanu idin soo dhoweynaynaa laakiin annagu waajibkayagaanu gudanaynaa wixii annaga nagaga kiinbeegan baanu yeelaynaa waa idin soo dhoweynaynaa idinka cadan mayno reer yube waa kulmiye reer yube waa kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhoweynaynaa aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantii waa idin soo dhoweynaynaa dadku waa kulmiye runtii annaguna kulmiye oo nahay waxaan jecelnahayna aan ka wada shaqayno sida ugu wanaagsan ee aanu la shaqayno xukuumadda iyo xisbiga kulmiye arixii madaxweynaha ee mustaqbalkaynu soo saari lahayd cidi uma maqna maanta dhammaan way idinla joogaan idinkuna gacmaha furan iyo qalbigaa furan aa ku soo dhoweyseen waan idinka mahad celinayaa waana ku mahadsan tihiin waana ku ammaanan tihiin runtii dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa inaan kulmiye u codayn doontaan sidaa halka ka sheegteen waana soo dhoweynaynaa inaan u codaysaan murashaxii madaxweynaha muuse biixe cabdi wuxuu ka soo baxay dugsigii maxamed axmed maxamed siilaanyo waxa weeye waaye arag waxa weeye wax alla wixii maanta aad halkaa ugu dhiibtaan ayuu qaadanayaa murashaxu idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa malaynaynaa yube yube waa bridgekii somalilan waxa weeye meeshii nabadda maantaad caddaysan inaynu wada nahay kulmiye so gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane muuse biixe cabdi isagoona uga mahadnaqay shacabka reer yube sida ay u soo dhoweeyeen islamarkaana ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta dadweynaha magaaladan yube ee waayeel iyo oo dhallinyaro iyo haween iyo rag iyo sheekh iyo shariif baa sida laxaad kale ee milgahda noo soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jazaakum allahu khayr marka hore socdaalkan waxaanu u soconnay oo aanu dalka u maraynaa inaanu gaarsiino farriin ah marka hore ummad islaama inu nahay ilaahay ha laga yaabo wixii lays odhanayana dar ilaahay ha loo yidhaaho wixii lagu ballamana sida ilaahay ogaa ballantaa looga soo baxo qodobkaanu daraynaa labaad waxa weeye waxaanu doonaynaa wixii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ku samaanayaan inaynu wada qabsano oo hareeraha ka wada joogsano innagoo tala wada leh oo waxaynu ku wada qanacsanayno heshiis ku nahay ku wada tallaabsanayna kolley annagu iyo xisbi waliba gaar ahaan dee wuxuu jecelyahay oo annagu kulmiyahaanaanu jecel lahay